kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Salaamu Allaahi Alaykum. Idilkii akhyaarta hawada naga daawanaysa halkani waa Puntland TV. Oo idinka imanaya xarunta saddexda magaalada Garoow ee caasimadda dawladda Puntland kusoo dhawaada daawadayaal warka telefishinka Puntland. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan warkana waxaa ka mid ah xeerarinta dawladda Puntland oo markii ugu horeysay ka hadashay xaliga wariye Axmed Sheikh Tolman oo ahaa agaasimihii Radio Daljir. Allahu naxariistay marxuun Xasan Cabdulle oo ahaa madaxii kastamyada wasaaradda maaliyadda ee gobolka Murug oo asqaran loogu sameeyay magaalada Gaalkacay. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland waxay deeq waxbarasho oo dalka dibadiisa ah u dirtay 203 arday oo dhammaystay dugsiyada sare ee Puntland. Mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda Puntland waxay kulan la qaateen xubno ka mid ah culimaadeenka Puntland. Qodobada iyo qodobo kale oo Soomaali iyo caalamka ku saabsan ayaa warka intaa ku guda jirna aad ku daawan doontaan marka horese. Gugo noo soo urtiyay hilaa oo galalacyadii bulshada wuu guul rabiye gadaa waxaan loola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Ya salaam Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobilada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, qasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyeyaasha, tag iyo chip. Golden Mall qaybta supermarket-ka waxaad ka helaysaa shopping-ka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha, tinta, shampooyinka. Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso kasoo horjeedka Hotel Chuba. Golden Star Mall qaybteeda labaad waxa ay ku taalaa magaalada Gaalkacyo. Afafka hore iskuulka Yamayska wixii faahfaahin oo intaas dheer Golden Star Mall kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda. Magacaygu waa Maxamed Cabdiwali Nurtimire. Ayaan ku bilownay sida qodobada warkada aad ku daawanaysay. Xeerarlayaha guud ee dawladda Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Puntland TV waxa uu markii ugu horeysay uu ka hadlay ama uu sheegay dhawaan maxkamad la soo taagi doono agaasimihii hore ee warbaahinta Radio Daljir Axmed Sheikh Tolman oo ku eedeysan dambiyo uu ka galay sida uu sheegay xeerarlayuhu laamaha amniga ee Puntland. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya Sharmaarke Cabdulqaadir Jaamac. Xeerarlayaha guud ee dawladda Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan oo maanta wareysiga gaar ah siiyay Puntland TV ayaa ka hadlay xariga agaasimihii hore ee warbaahinta Daljir Axmed Sheikh Maxamed Tolman wuxuuna sheegay xeerarlayuhu inuu ku eedeysan yahay dambi uu ka galay laamaha amniga Puntland. Laamaha amniga ee caasimadda Puntland ayaa 17-kii bishan ka qabtay agaasimihii hore ee warbaahinta Daljir Axmed Sheikh Maxamed Tolman gudaha magaalada Garoowe. Ninkan saxafiga shariga xiray sharciigu cid walba waa ka sarreeya sharci baa xiray hay-adaha soo dacweeyey amniga baa soo dacweeyey muddo hadda wuxuu joogay barnaamij joog buu ahaa kadib waxaa soo gabagaboobay baaristiisii baa soo gabagabooday baaristii markay soo gabagabooday kiisku waa kiis ciqaaba weeye kiiska ciqaabka qofka marka maxbuuska kiis ciqaaba lagu soo oogayo sharciyan waa inuu yahay qof xiran waa inuu yahay marka cidi gacanta ku haysay oo xafiiska xeerarinta ee gobolka ee kiiska gacanta ku haysay ayaa codsatay maxkamadda ku codsatay ninka si kiiskiisa loo dhaqaajiyo in la soo xiro marka wuxuu ku eedeysan yahay iyo dambiga loo haysto iyo waxa soo dhan insha Allah markii maxkamadda la isla yimaado ayaa maxan ku yiraahdaa loogaan doonaa laakiin waxaan ogahay suxufiga inay soo dacweeyeen hay-adaha amniga kabacdina xafiiska xeerarinta gobolka uu codsaday maxkamadda ku codsaday in la soo xiro saas ayaa lagu soo xiray sharci baan xiray sharciuna cid kale cid walba waa ka sarreeya insha Allah. Gal dacwadeedku mar hadduu soo gaaro xafiiska xeer ilaalintu ma daahiyo anagu xafiis waxaan akhrinaa gal dacwadeedka. Gal dacwadeedka markaan aqno haddaan ku qancano gal dacwadeedkaasi inuu dhammaystiran yahay waxaan u gudbinaa maxkamadda ikhtisaaska u leh dhageystiga dacwadaas. Saaka ayaan weydiiyey xeerarinta gobolka kiiskaasu meesha u marayo maadaama gal dacwadeedkii uu gacanta ku hayay sabu gacanta ku hayay wuxuu ii sheegay kiiska inuu gudbiyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal uuna ka sugayo insha Allah kiiska dhageysigiisa inay u muddeyso asaguna waxaan codsaday kiiska in la ii muddeeyo maalinta isniinta haddii Alla idmo. Kiiska waxaa la isugu imaanayaa meel fagaar ah haddii Alla idmo eeda loo haysto
ميزان شرعي على صاريا محكمة بالسلطجية هدي أن أنجو كود عوين إنه وح أن صار طلع هاي شرعية محكمة ظهرت هذا كعض على سادي الله دي هدي وح وح أن كود عوين إنه إيه أي سل أي سل ويان أما الشرعية ميزان كلها ويانا وحسيب دين تون تم محكمة هدي لو أدي وح أن كو هذا إنه أي سل سل شرعية شان متيسن دونا عقاب وشارك وده متيسن دونا مركا ما مرض يو هذا الشعيل يو معن كبير هذا أنت شو وري يبقى ودنك كه والقلا أما إذا عذاك هالقلا ما الصور غبطة يغلفت جود دنك كلا حدا ليها جودة دولة بنتلان محمود حسن أو عثمان أي شيء إن جسمي هري وربعين تدلتير أحمد شيخ محمد تولمان وكوحد جود بشرعية بهينا ورر وحود ما يجريتان كدولة نمذة بنتلان نكانو شرعية أيوه كحد قد بي سعد بان كولا يا شرعي أيوه كحد قد بي ميزان كشرعي بان نصارينا أنك كدو دينا حرران انتا كدو ديسا محان كويراها كدو ديسا ديها لأنه محكمة دا سانا لسلتا قيا مركة محكمة دا لسلتا قانا وحي أنا أنه حافيس حرران انتو أي ku eedeynaysay محكمة horteeda aanu baanu keenayna maxkamaddu hadday eeda aan soo gudbinay ay ku qalcado inay tahay mid jirta oo salaana xukun baa ka dhici doono hadii ay u aragto mid aan sal lahayn xurriyadiisa loo soo celin doona marka hadeer ka hor dhici maayo waxaan ku eedeynayno in hadeer ku yiraado saaran ku eedeynayna saan ku eedeynayna ama maal maxkamada marka soo dhawaano imaada insha Allah idinku ogaada waxa ku eedeynayno shabakad wada jamaa warbaahinta dawladda Puntland garowe wasiirka qorsheynta ee Puntland iyo xubno kale oo kamid ah maamulka gobolka mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa magaalada Gaalkacyo waxay uga qayb galeen asqaran oo magaalada Gaalkacyo loogu sameeyay Allaha u naxariistay marxuun Xasan Cabdulla Hiraabi oo ahaa madaxii kastamyada wasaaradda maaliyadda ee gobolka mudug kaas oo gacan ka xaq darnay ay ku dishay habeenimada xalay magaalada Gaalkacyo sida warka faahfaahintiisa magaalada Gaalkacyo Puntland TV uga soo diray Burhaan Maxamed Cabdi Allaha u naxariistay waxaa maanta qabuuraha Irjiife ee magaalada Gaalkacyo lagu aasay Xasan Cabdulla Hiraabi oo ahaa madaxii astamada ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug Xasan Cabdulla Hiraabi ayaa askisa waxa ka qayb galay wasiirro wasiir ku xigeenno xildhibaano gudoomiyaha gobolka duqa degmada iyo masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda Puntland iyo dadweyne aad u fara badan marxuunka ayaa waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dawladda kacaanka ee dalka Soomaaliya sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa aasaasiyashii Puntland isagoo xilal kala duwan qabtay qaar ka mid ah ka qayb galayaashii ayaa waxa ay markii hore tacsi u direyeen qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday waxana sidoo kale ka mid ah dadka ay soo wada shaqeeyeen Cabdi Xasan Jaamax oo loo yaqaan Cabdi Gube iyo Cilmi Cali Guuleed oo asaga ay qaraabo gaar ah ahaayeen aniga waa Cabdi Xasan Jaamax baa taasiinaya Xasan Cabdulla Hiraabi oo ay dhashay ina qarashido iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa taasi ka badi ninkaas anagu ilaa yaraantiisa ilaa iyo hadda waqtiga joogno waa soo wada shaqeynaa ka haday isqabtaan waa kala saar jir nin xaris badan waa aha nin isdhowro oo ceeb la oo dadka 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 haagta aan ahayn waa aha oo xishooda wax dhibaato ah oo hadda oo kale oo ninkaas aan ka sheegno waxaan wanaag ahayn oo aan ku naqaanay ma jirin ninkaas waxa weeye Allah u naxariisto inallaahi wa inna ilaahi raaji'uun waxaan halkan tacsi uga dirayaa Xasan Cabdulla Hiraabi oo qoyskiisii iyo eheladiisii ilaahay inuu janno iyo naxariisiyo ayagana ka samirsiyo baan ilaahay uga baryahayaa intaas markii aan tacsida uga baxo Xasan waxaan ka aqeynay taariikhdiisa xoogaa Xasan nin wanaagsan buu ahaa nin wuxuu ka tuu shaqeeyay Xasan intaan anigu aqaano xoogga dalka Soomaaliya meelo kala duwan Xasan wuxuu ahaa wuxuu ka soo shaqeeyay madaxtooyada Soomaaliya wuxuu ka soo shaqeeyay xisbiga hantida kacaanka Soomaaliyeed wuxuu ka soo shaqeeyay gudoomiyaha degmada Hurwa markii Soomaaliya ay burburdhayna wuxuu yimid magaalada Gaalkacyo dadkii nabadda u taagnaa buu ahaa nabadda ka shaqeyn jiray wuxuu ahaa dadkii intaan dalka soo gaarsiiyay Ilaahay baa soo gaarsiiyay wanaagga iyo maantayto nidaamka ka jira dadkii ku fara adeegay buu ka mid ahaa Xasan taariikhdiisa in badan baan ka garanayaa waxaanse ku soo koobayaa inuu ahaa nin saciima oo aad iyo aad u wanaagsan Ilaahayna waxaan uga baryahayaa naxariistiisa jannada inuu siiyo
sidoo kale dadka ay qaraabada ahaayeen isla markaana taariikhdoodii nooga waramay waxaa kamida Dr. Bashiir Cali Biixi oo marxuunka abtu ahaa iyo Gaar Yasiin waxayna TV-ga Puntland uga warameen taariikh nololeedkii marxuunka Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin Abdi Xasan Allahu naxariisto Allahu naxariisto Amiin intii ka horay soo dhimatay muslim mu'min Allahu naxariisto Amiin annagana Allahu naga dambax naxariisto Amiin gacan ka xadaran baadishay ilaahu su'aashu ufuudah ilaahu kitaabkiisa midigta ka sii abdi xasan shaqada wuxuu ka bilaabay ciidamada ha ilaalada khaaska ah madaxweynaha waan xasan darre waxa kadib wuxuu noqday gudoomiye degmo waxay ugu dhacday gudoomiye degmo degmada Hurwa bay ugu dhacday bixi ka dambeeyay degmanaas dadkii naas kale waxay soo mareen waa asaguna soo maray janay raxmaan laasi abd xasan allah naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi waqtigiisa baa dhamaaday waan dhintay ilaahay uu naxariisto ilaahay xisaabta uu fududeeyo marka caruur iyo caruur badan baa ka tagay ilaahay macnaha naxariistana allah ka waraabiyo suldaan cagmadhiga oo ka mid ah isimada puntland ee gobolka mudug ayaa asaguna waxa uu tacsi u diray qoyskii iyo eheladii uu marxuumku ka baxay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga xasan cabdillaahi raabay u nuuro taariikhdiisa iyo sifuhu ku dhintay iyo wixii soo maray raggii iga horreeyay baa ka hadlay anigu intaan hadda meesha timid xilligiisa shaqada dadka ugu aqoonta badnaabaan ahaa markuu salaan sharafta joogay markuu degmada Hurwa joogay reer xamar baanu wada ahayn niman isla soo barbaaray baanu ahayn wuxuu ahaa maanta siday tahay baan uga warami karaa raggii iga horreeyay baa wada cabbiray oo sheegay waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii xasan cabdullaahi raabay uu ka geeriyooday iyo ilmihiisii xalay waxaa soo hadlayay wiilkiisii oo jooga China marka ilmihiisii iyo carrada kale jooga ehelkii reer cabdullaahi raabay ilaahay samir iyo iimaan ha ku sado asagana ilaahay jannatul firdaws ha siiyo meeshaas aynu inaga wada soconaa ilaahay inagana bacdigiisa inama filmeeyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka mudug ayuu isaga muddo wada shaqeynayeen oo marxuumka ka tirsanaa wasaaradda ismaaciil cabdinuur geesey ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii eheladii uu marxuumku ka baxay oona si kooban uga warramay aqoonta uu lahaa xasan cabdillaahi raabay allahu naxariiste inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun dhammaanteen meeshaan waa nihaayadeenna waa meeshaynu u soconno ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto hana u dambi dhaafo walaalkan shalay inala joogay maantana inaga baxay xasan cabdillaahi raabi geesood runtii nin ummadda gobolkan joogta colya caawa macno badan nin ugu fadhiyey ahaa runtii nin taariikhdiisa nabadoonnimo iyo odaynimo iyo waxtar ay ka buuxda buu ahaa haddana wuxuu ahaa muddadii u dambeysay ilaa 18 sano ah maamulaha kastamada wasaaradda maaliyadda ee gobolka mudug ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu jannada firdaws ka waraabiyo sanadkii dhaweeyd uu soo xajiyay asagoo kursigiisa ku fadhiyo oo weliba aad u tabar yar iyo intaan dambeeto oo salaad ku jira cishihii tukanahaya baa malagu haleelay gacanka xaq daran baana dishay ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ugana marakacaynaa in wax wanaagsan aan ku barannay wax wanaagsan ilaahay uga rajaynaynaa haduu ilaahay idmo dhammaanteen wasaaradda maaliyadda meel kastoo ay joogto gaar ahaan gobolka mudug eheladii caruurtii uu ka tegey dhammaantood iyo reer hiraabi geysood dhammaantood waxaan uga tacsiyeynayaa geeridaas naxdintaa oo dhammaanteen ugu wada timid ilaahayna naxariisi jannaa ka waraabiyo xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda puntland cabdinaasir xaaji yuusuf ayaa iyaguna tacsi u diray qoyskii iyo eheladii uu ka baxay marxuumku inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay uu naxariisto xasan cabdillaahi raabi gacanka xaq daran baa dhishay waa la dhimanayaa xasan wuxuu ahaa nin oday ah oo deeqsiya oo ilaahay aaminsan oo cibaado badan tiisi baa timid isagoo salaad ku jiro dhintay anaguna waa dhimanaynaa ilaahay ha nooga daba naxariisto gadaashiisna ilaahay nama fidneeyo intaas waxa weye waa tacsidii midda kale aan ku daray waxa weye gaalkacyo gaalkac cidna idin ku dayn mayso idaah nina idaah kuguma daay nin idaah kugu daynaya ma jiro idaa ma jidho waa in lays dufaaca weye sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada iyo naftaada qof walba laga raba asagaa laga rabaa inay dufaacdo waxaan maanta joognaa qabriga marxuum xasan cabdillaahi raabi xasan weynena ilaastiisu ahayd ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka yeelo marti la jecel yahay
وإلهي أكتيس سوء دوين وكراك المخ كان كحق درن بعد الشيء وقت أو عبادة كتري أنا ونا تاريخي سنة سيدة الغوشة يغي دمان داد كي يغانين أمخراتي كيهين وأنا نو كمي دهي شخصي وناكسن ومضى انتو نورا أنفعي أيوها خاصة ومضى قبل كان كنول شخصي معنوين كده حلح وأنفعي وكوي نبيو شيغي ويروح إذن كنا إذن كو وناكسن كو داد كأنفعه إنو أهابا نمركنا هاي إلهينا وحان وقبرينا وين رجينا جنو وحان تعسي لو ذاقنا وقدرنا دمان قرابة خاصة المهيسي المحسن دمان طول ميلك سواء الدنيا دي كتشوغان نرير عبدالله هرابي يو فاملي بلاران إرهيق جيسود دمان قرابة دي انتي لدلتي انتي أوارد كوها أبتي آدير المهيسة دمان وهو تعسيين إنه إلهينا وحان وقبرينا إنو قلوب تضاكوكبه صمير يا إيمان الله هون حريستو حسن عبد الله رابي ماموله كاستمده وسرد ماليده اي قبل كمدوغ او حالي دبلي هوبيسن اي كدلين مقالادة قالك عيو كواسيو عن وليل قبان ماانتنا لغو عصي مرحونكا قبوراه عيشي في مقالادة قالك عيو بران محمد عبدي بنتلان تي في قالك عيو وزارد وحب رشادة يا تعليم تسريد دولاد بنتلان ماانت وحا اي لبا بقول اي صدح عرضي ورير بنتلانه اي دالكا إثيوبيا يدرتي ديقو وحبرشاء اي دالكا إثيوبيا بنتلانه اي كاشي أرداد او أرداد اي دميستي وحبرشادة دوكسيغا سره اي بنتلان كواس وكبحي دوكسيادة سره اي اسل بنتلان سيدا ورقا فافاهنتي ساو نوغو ايغيو جعفر معالي محمد ardaydan ay maanta diraysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland waxay isugu jiraan 150 arday oo u baxay heerka koowaad ee waxbarashada sare ee degree-ga oo kala aadaya jaamacadaha kala duwan ee dalweynaha Ethiopia iyo 53 arday oo u baxaya heerka labaad ee waxbarashada sare ee master degree-ga iyadoo wasaaraddu ay diraysay guud ahaan 203 arday oo ku yimid dadaal ay wasaaradda waxbarashada u gashay sidii ay ardayda kaalmaha sare ka galay iskuulada Puntland u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh iyadoo wasiirka iyo wafdi la socday ay arintan muddo 10 cisha ah Ethiopia ugu maqnaayeen aan ka yimi Bergal magaalada Bergal oo ah degmada Katirsan ee gobolka Gardafu ee markaa waxa ka mid ah ardayda deeq waxbarasho ka heshay Ethiopia markaa sidoo kale waxaan ahay ardayda kaliya ee ka socda ee gobolka Gardafu sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada iyo keenay dhirin gelin oo ah ardayda mar walba ay keenta grade ka fiican inay siiyaan deeq waxbarasho si ardayda ay niyada ay u dhisaan waxa mahadcelinaya marka hore Ilaahay subxaanahu wa ta'ala marka hore waxa mahadcelinaya macallimiinteedii iyo waalidiinteedii soo barbaariyay oo heerka soo gaarsiiyay marka labaad saddexaad oo ku faraxsanahay deeqda waxbarashada ka helay dalka Ethiopia medicine gudoomiyaha golaha wakiilada dawladda Puntland wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland qunsulka Ethiopia u fadhiya Puntland iyo marti sharaf kale ayaa munaasabada sagootintan ardayda garow ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyay ardaydan ay maanta wasaaraddu dirayso dhamaan dawladda Ethiopia iyo dawladda deegaanka Soomaalidu si yaab leh bay noogu soo dhaweeyeen dalweynaha Ethiopia waxaan rabaa inaan halkan mahadgaar ah uga jeediyo wasaaradda science-ka iyo technology-da ee dawladda federaalka Ethiopia oo ardayda inta ugu badan la siisay iyo dawladda deegaanka Soomaalida oo iyagana aanu jirjiga ugu tagnay muddo 3 maalmood ah oo ardayda halkan joogta qayb ka mid ah ay tagi doonto waxa jira fursado kale oo noo soo socda oo runtii ah TVET schools ama iskuulada lagu barto xirfadaha oo aan rajaynayno suuqyada soo socda inaan iyagana hawshooda gallo qusulkuna uu og yahay oo aad noogu la shaqeynayo tiro waxaan is leenahay wanaagsan oo ilaa 100 ku dhow inaan halkaa u diri doono iyagana insha Allah si ay uga faa'iideystaan arrinta iyada ah waxaanu aad xoog u saareynay inay la helo maadaama aynu ku jirno state building wax la yiraahdo ama aasaaska dawladnimo ee dalkan aynu u hoggaaminayno inaan aad u rajay u soo saarno kaadirin aqoonyahanna ah oo dalka dhismihiisa naga qayb qaata qunsulka Ethiopia u fadhiya Puntland General Murato ayaa hadal dardaaran ah u jeediyay ardaydan zaree betam des yemil qannow iyayen yallno waxaan dhilaa maanta waxaanu aragnaa maalin aad u qurux badan yaa hulatum hizwachna mangist
ያው ከጊዜ ወደ ጊዜ ግንኙነታችን እየጠነከረ መሆኑ አንድ መሳያ ነው ማንተ ወሃ አልከን ከመውቀደ ለበደ ደውለዶድ የለበደ ሻዓብ ወሻዓብ ከኢትዮጵ ሻዓብ ከቡትላኔ እነ ሕሪር ኮዱ ማርባ ማርከ ከደምበይሶ ሲኮርደዮ ወሃ አደነሰ ትራዳ አርደደ ማንተ አልከን ከባህይሰ ያው ግንኙነታችን ረጅም አመት ያደረገ ነው ሕሪር ከኑ ምትሶ ትሬራ እሰጎ አ የጋራ ፍላጎት እና ህዝብ ነው ያለን شعب كأنه يروتان كأنه يسدو يهاي. يجارا سلام فلقي وجهن. وعنا عدد ولا نبات شعيل أو نبات الدنيا. يجارا بهل قانقا هيمانة علن. وعنا عدد دين تلقان كأيو نورش كده حيسو. سفي بوردر لهلا تاچين يميا جنانين بوردر علن. وعدود بلارن للهاي دجان كصومالي دا أو يدين كوكلا. gudoomiyaha golaha wakiilada dawladda Puntland Cabdi Xakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa isaguna dhankiisa hadalla dardaaran ah ardaydan maanta u jeediyay wasaaraddu direyso isaga oo ku booriyay inay fursadaan ka faa'iideystaan dadkan matalaya baatiin inaad mustaqbalkeena ilaalisaan dalkana aad ilaalisaan iyo dadka aad ka tagteen inaan ciil soo gaarin oo ah kuwa dambe ee tagi doona oo saas soo kala deeq waxbarasho u heli doona inaadan calaamad xun والصمين أما بطلانها وحن رلعين أنه هذا العليو وزارة دولانك بدن موجسي إيه الددار كاعد كو بدن وحكا وإينا خصوص مدن إنا الدرين ليسي دقابكي هاد الرقم لقوة الدهي إيه سيدي وحلينات سوسي إنا وزارة دوحبر شوية تعليم تسري أي هايسو هاو آدو آدك جهدي آدو بدن أي بهنيان يقنا وحلينا هاي أو إيه اللي إن دورتي دلكيني دلكينا وشقي إنسان لكن وحن ننتهين جعفر معلن محمد ورباهنت دولد بنتلان قرو بعد وزارة عدالة دولد بنتلان وقوه الرئي وزير كوزارة عدالة عول شيخ حامد وحي قرو شرك لقا تنقار كمد علماء عاصمة ده قرو وحانا كلان كاسي لوغه اللي اسوافة چنت خطبة ده چم عضي آراب علماء ده يسوي چهرسو إيا مصلحة ده سياسة ده دلكا sida warkana inoo gu faahfaahinayso suways gacayte mas'uuliyiinta wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dastuurka dawladda Puntland ayaa kulan isugu yeeray qaar ka mid ah culimada diinka magaalada Garoowe kuwaas oo ay kala hadlayeen khudbadii shalay jimcadii laga akhriyay mid ka mid ah masaajidyada magaalada Garoowe mas'uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ayaa qaadacay khudbadii jimcihii laga akhriyay masaajidka Al-Huda ee magaalada Garoowe oo ay sheegeen inuu ahaa mid looga soo horjeeday jiritaanka iyo midnimada Puntland isla markaasna lagu kicinayo shacabweynaha Puntland kulanka intuu u socday ayaa culimada la faray in ay ka digtoonaadaan hadallada xanafta leh ee shacabka Puntland kala qaybinaya iyo inay ka shaqeeyaan danaha guud ee Puntland wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dastuurka dawladda Puntland Cawl Sheekh Xaamud oo kulanka kadib la hadlay Puntland TV ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ay isku waafaqeen culimada dhanka kalena wasiirka ayaa sheegay in ay dawladda federaalka Soomaaliya iska horkeenayso shacabka Puntland taasina loo baahan yahay in laga gaashaanto waxaan kulan la yeelanay dhammaan qaybaha kala duwan ee culimada arintaas oo ku saabsanayd khudbadii shalay ka baxday masaajka jimcada ah masaajka Al-Huda jimcada ahayd oo runtii aan u aragnay arin inay ahayd waxa la yiraahdo kicin dadweyne way saragnay culimadii waxyaabo badan baan ka hadalnay arinta noocaas ah inaysan sax ahayn raayina aysan ahayn xaqna aysan lahayn inay ka hadlaan waxaan u jeedinay in wixii siyaasadda ee dalka ah hoggaaminteeda uu leeyahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo ah our commander in chief madaxweynaha Puntland ah isagana looga dambeeyo waxay islaahay waxay aanu suuran karno waa suuranay waxa aragtay way iswaydaarsanay haddana meel fiican ayay wax noo marayaan hadii aleyno arintaasna waxaan rajaynaynaa inaysan dib dambe aysan u dhici doonin arintii shalay masaajka ka dhacday waxaan culimada kala hadalay inay waajib tahay in la ilaaliyo nidaamka ama systemka Puntland ila iyo waagi dawladda dhexe ee Soomaaliya ay dhacday soo taagnaa dad badan ay dadaal u soo galeen dhibaato u soo mareen xabado ugu soo dhaceen ilaa 98 laga soo gaarayna ay dawladda Puntland la aasaasay oo Puntland laga aasaasay arimaha noocaas ah aan u sheegno culimada inaan lagu ciyaari karin cidda ku ciyaartana aan loo dulqaadan karin oo aan sina loo cafin karin waxyaabaha ay sameynayaan in
marka arimaha noocaas ah oo Puntland dibta iyo hoga ay u soo martay sidii Soomaali ay isugu keenin lahayd nidaamka federaalkan ayadu ay kow ka ahayd in aysan cidna ku cayaari karin ayaan u sheegnay waxaan kale u sheegnay in federaalku uu aaminsan yahay nidaamka unitary system-ka la yiraahdo dowlad dhexe in ay waddanka maamusho xoog leh oo nidaamkan federaalka ah aysan sax ku habboonayn waxyaabo badan oo jira ayaan u sheegnay culimada waxaan u rajaynaynaa inay naga aqbaleen badankoodu waxaan aad ugu calcelinay oo u sheegnay culimada wixii meesha ka dhacay inaysan wax loo dulqaadan karo waxaan u sheegnay dowladda federaalka faragelin xoog leh inay ku hayso dowladda Puntland cidna aysan ku cayaari karin dhibna aysan gaarsiin karin amniga Puntland iyo wada noolaashahooda iyo waxyaabaha wanaaga iyo midnimada aan haysano in marka waxyaabaha ka dhacaya meelaha kaleeto Puntland loo soo waarido oo dad kale ay u soo waaridaaniin arintaas inay tahay arrin laga waardeynayo waxaan u sheegnay qof kasta iyadana kala hadalay inuu ra'yigiisa xuquuq u leeyahay oo shee cabiri karo laakiin minbarka ama maraabirta masaajidadu aysan noqon waxyaabo loo adeegsaday dowladda burburkeeda oo gacmo shisheeya ay ku jiraaniin oo loo soo marayo suweys ka cayte warbaahinta dowladda gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka mudug iyo maamulka degmada xarfo ee gobolka mudug ayaa kormeer shaqo waxay ku tageen qaar ka mid ah xarumaha degmada xarfo ay ugu horeeyaan isbitaalka iyo sidoo kale xarunta bilayska ee degmada xarfo halkaasna waxay kulan kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada reer xarfo oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada iyo waxgaradku sida warkan faahfaahintiisa oo degmada xarfo Puntland TV uga soo diray Cabdiraxmaan Xasan kormeerkan oo ahaa mid ay degmada xarfo ku joogeen muddo laba maalin ah gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka mudug iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka mudug ayaa hamiday ugu kurgalayeen wacyiga nololeed ee ka jira degmada Xarfo intuu kormeerka socday ayay masuuliyiintani tageen dawladda hoose ee degmada Xarfo hospitaalka saliga degmada Xarfo shirkadda xoogga korontada iyo biyaha ilays iyo goobaha waxbarashada degmada Xarfo waxayna kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xarfo ugu dambeyntii waxaa si wada jir ah ula hadlay warbaahinta dawladda Puntland gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Mudug Axmed Gaashaan iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Xuseen Ilaahay mahadii antaybu kormeerkii iyo shaqooyinkii awdeen noo soo dhamaadeen sida maayarka degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed wiinoo sheegay waxaan tagnay meelo kala duwan ay ka mid yihiin xarunta dawladda hoose degmada Xarfo guriga hooyooyinka isbitaalka weyn ee Xarfo saldhigga meelo badan oo aad muhiim u ah reer Xarfo uga waxaan bulshada reer Xarfo nooc walba ay tahay la qaadanay kulamo kala duwan runtii ay ka soo baxeen qodobo aad mid dhal u ahaa inaan hufnaan iyo wada shaqeyn wanaagsan yeelano anaga maamulka gobolka mudug iyo dhammaan degmooyinka gobolka mudug khaasatan hadda Xarfo aan ku suganahay runtii reer Xarfo waa dad aad u wanaagsan soo dhaweyn wanaagsan qalbi fiican aad iyo aad runtii intaan joognay nolo shaqeeyay waa dareemayaa kolay baahiyo badan baa iska jira degmooyinka guud ahaan laakiin Xarfo waa waxyaalo badan baa ku soo aragnay runtii waxna iska wax u qabso iyo iskaashi iyo isku xirnaan bay ku qabsadeen waxna waa u dhiman yihiin insha Allah ta'ala anaguna waxaan diyaar u nahay inaanu fayrahdaa degmada waxaan ka caawin karnaa ka caawino waxaan rabaa inaan fariin u diro dhammaan bulshada Xarfo noocyadeeda kala duwan dhalinyarada hooyooyinka ganacsatada odayaasha dhaqanka nabadoonada inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee urdanka ah reer Xarfo ay iyagu doorteen oo ay xilbanaadi iyaga matalay ay u dooreen runtii intaan la joognayna waan booqanay oo shaqada ay wadaan iyo hawlahooda waa aragnay inaad idinku la shaqeeyaan bay wax ku noqon karaan waxaa sharaf noo ah in saddexdii labadii maalmood la soo dhaafay ay marti noo ahaayeen wafdi sare ee ka socda gobolka mudug oo ugu horeeya gudoomiye ku xigeenka gobolka mudug oo ku xigo isku duwaha wasaaradda ganacsiga xaqiiqatan wuxuu ahaa booqasho muhiim anaga noo ahayd maadaama aan nahay gole deegaan oo cusub iyo maamul cusub aan ahayn cidii ugu horeysay oo juhdiga intaa leeg iyo waqtiga intaa leeg nagu bixisanay ahaayeen booqashadooda maalinkii ay noo yimaadeen oo bisha 18 ahayd bisha 9aad waxay ka bilaabeen isbitaalka weyn ee magaalada waxay ku xujiyeen
inay booqdaan saldhigga weyn ee magaalada ay leedahay xabsiga hamiinkii bishu ay ahayd 18 isla hamiinkeediiba waxay suubiyeen shir weyn oo ay qabteen ganacsatada magaalada waxay kaloo la kulmeen ururka dhalinyarada ururada dhalinyarada subaxdii shalay ahayd waxay la kulmeen oo ay booqasho ku tageen meelo muhiim ah oo ay ka mid tahay degmada oo ay ka mid tahay warshadda korontada dhalisa ee Eleys iyo warshadda biyaha sifaysa shalay galab sidoo kale waxay booqdeen ama shir la qaateen ururada haweenka oo xaqiiqatan muhiim u ah magaalada sidoo kale xalay waxay booqdeen iskoolka weyn ee gabdhuhu ay ku xareysan yihiin boardingka ah ee xarunta GBCD maantay waxay booqdeen maxaan ku iraadaa dugsiga sare ee Sultan Hurre Secondary kulamo badan oo xaqiiqatan muhiim ah magaalada way ka dhex galeen oo dad badan oo macquul ah iyo odayaasha ay la qaateen xaqiiqatan anaga waxay noo ahayd dhiirigelin iyo shirar iyo maaragtay hal abuur aad u fiican aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin intii aan joogay waxaan booqanay isbitaalka weyn waxaan booqanay saldhigga booliska waxaan booqanay dugsiga sare ee Sultan Hurre waxaan booqanay meelaha meel dugsi ah oo gabdhuhu ku xareysan yahay GCPD waxaan booqanay xoogga korontada Eleys waxaan booqanay warshada sidoo kale biyaha sifaysa Eleys waxaan booqanay xarunta dawladda hoose waxaan booqanay dhammaan ganacsiyada kala duwan ee degmada waxaa la kulanay qaybihi kala duwan ee bulshada ay ugu horeysa ganacsatada isugu guud gaar ahaan gudiga ganacsatada waxaanu la kulanay dhalinyaradii degmada qaybaha kala duwan runtii waa magaalo horumar badan ku tallaabsaneysa saad ogtihiin waxay muraayad u tahay degmada xarfo laga soo galo gobolka mudug waxa ilaa gudoomiyaha aan kala hadalnay waxa kamid in la helo gudiga horumarinta degmada xarfo si hawlaha degmada horumarinta ee degmada ka socda socdaanka loo sii dardargeliyo Cabdiraxmaan Xasan Xayir Puntland TV xarfo warkii oo idin ka imanaya xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga Puntland TV uu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimadda dawladda Puntland intaas ayaan ku soo gabagabeynaya warka waxa la socodsiinayay aniga waa Maxamed Cabdiwalle Nurtimira khiyaarta wada nagala socotay tan iyo tan ku kulmi doona warka warkiisa kale waa bahda Puntland TV oo idin leh isma qallar ti dambe